Tusaalahan aan fiirino. Rest micnaheeda waa nasasho. Haddii lagu dejiyo midkii laba jibaarayay waxay noqotay arrest. Waa xiran tahay haddii lagu dhaho ha cabsanin. Nasiino ayaa lagu diraa weeye. Qaybta labaad. Ereyada laba jibaarmo markii lagu dejiyo erey kale. Waxaa ku arkaysaa shibanaha laba jibaaran isku xiga oo ereyga kaga jiro qaybta hore dhexda ama gadaal. Shibanaha laba jibaaran waa laba qayb. Qaybta koowaad waa xarfaha ayagoon erey kale lagu dejinin iska laba jibaaran. Waxaa qasab ah in haddii xarfahan mid ka mid ah uu ereyga ugu dambeeyo oo shaqal gaabna ka horeeyo inay qasab tahay in la laba jibaaro. Xarafka T kuma jiro kooxdan balse wuxuu ka mid yahay xarfaha si caadi ah u laba jibaaran oo ku jira Ingiliishka. Sidan ayay ku diyaarsan yihiin oo shaqal gaab ku yihiin. Kaagamana baahna inaad laba jibaartid marka xarfo kale lagu dejinayo. Qaybta labaad. Waxaa laba jibaaro keliya markii lagu dejiyo erey kale. Wuxuu ka kooban yahay laba nooc. Kuwaan waa ereyga asaaskiisa siday u qoran yihiin shaqal gaab ku ah waa laba shibane oo shaqale dhexda kaga jiro waxaana loo yaqaanaa CVC. Markii erey shaqale u horeeyo lagu dejinayo waa inaan laba jibaartaa shibanaha ugu dambeeyo. Ama LE waa halka mar oo erey shibane u horeeya laba jibaaro. Waxaana ku arkaysaa qaybta dhexe. Waxayna ilaaliyaan shaqal gaabka jiritaankiisa. Kuwaan ayaa shaqo kaaga baahan. Kuwaan hore ka laba jibaarmaa waxa uu sabab ah horgalaha. Wuxuuna ilaalinayaa micnihiisa. Mana kala laho shaqal dheer iyo shaqal gaab. Waxayna kala yihiin kuwa ayagoon horgale aanu la soconin sidooda ku ah erey micno samayn kara. Iyo kuwa hadduu horgale la soconin aanu noqon karin erey keligiisa. Waxaa isla fiirinayna qaybtan sababta ay u laba jibaaraan horgalayaasha iyo dabagalayaasha. Qaybtan hore. Kuwaan hore ka laba jibaarmo waxay ka mid yihiin horgalayaasha. Waxay ilaaliyaan shaqalaha micnihiisa. Siday ugu darsamaan waa ka duwan yihiin kuwa gadaal loogu daro kuwaas oo keli ah. Kuwan hore waxay isku raacaan group iyo waana isku sharci. Groupkan aad ayaa kabtan u ah shaqal kasta shibanihii laba jibaarayay ayaa la socdo. Haddaa aragtid erayo sidan ku bilowdo ogow kooxdan ayay ku jiraan. Kooxdan intaan ayay laba jibaraan. Intaan waa group ka mid ah horgalayaasha. Waa sida dowladda ciidamadeeda ay u yihiin group iyo sida gorgor iyo danab iyo wixii la mid ah. Waxayna ereyga asaaskiisa uga darsamaan laba nooc. Ereyga asaasiga ah kuwa ayagoon lagu dejin horgalayaasha. Sidooda micno u sameeya iyo kuwa haddaan lagu dejinin erey kale. Wax micno ah aan lahayn oo keligooda u istaagi karin erey ahaan. Shaqo badan kaagama baahna. Keliya siday group-yadooda isku raacaan inaa fahantid. Waxaa kaloo jiro erayo kooxdan ka mid ah laakiin aan laba jibaarnayn kabtanka aad ayaa la wareegay. Badanaa haddii aad aragtid ereyada aad iyo shibane ugu horayaan. 75% qaybtan ayay la socdaan. 25% dhimana siday ugu mid noqon weysay waa baran doonaa. Groupkan horgale aad uu hogaaminayo micnaha ay leeyihiin oo ilaalinayaan ayaa ah. Laba micno oo ay xambarsan yihiin ereyada ku bilowda qaabkan. Waa ku socosho dhinaca jihada. Ku socda. Ku wajahan. Xagga jihada. Ama ku tilmaamaya dhaqdhaqaaq samayn jihaysan taasoo. Ku dhow. U dhow. Faahfaahin dheeraad ah. Qaybtan waxay tilmaamayaan ku socosho dhinaca jihada. Maxaa loola jeedaa macnaha? Ku wajahan. Waxaa waaye ereyada raacsan horgalayaashan. Wuxuu ka dhigayaan kuwa ku wajahan goobta jihada. Waxay la mid tahay sida af Soomaaliga iyo af Ingiliishka loo isticmaalo ereyada. Ku socoto. Iyo tu. Qaybtan waxay tilmaamayaan dhaqdhaqaaq samayn oo jihaysan. Maxaa loola jeedaa macnaha? Ku dhow. Waxay muujinayaan ereyada raacsan horgalayaashan. Fal tilmaamaya dhaqdhaqaaq samayn ama la sameeyey oo ku wajahan jihada.
ama dhinacyada qusayso falkaasi. Sida qofkan waa attention raadis. Tusaalahan aan fiirino. Rest. Micnaheeda waa nasasho. Haddii lagu dejiyo midkii laba jibaarayay waxay noqotay. Arrest. Waa xiran tahay haddii lagu dhaho ha cabsanin. Nasiino ayaa lagu diraa weeye. Qaybta dhexe. Kuwaan dhexda ka laba jibaaro ereyga waxay ka mid yihiin dabagalayaasha. Qaabka ay u shaqeeyaan way ka duwan tahay sida horgalayaasha. Waa erayo badan mid kasta keligiisa ayuu socdaa. Ma ahan sida horgale oo group iyo iskuma raacaan. Waxay kaloo kaga duwan yihiin. Waxay awood u leeyihiin in goorta lagu dejiyo erey ka socda qayb ka mid ah. Part of speech. Sida qaybta faabka ereyga ka socda. Uu ugu daray qaybaha kale sida tusaalaha ka muuqata. Dabagalayaasha waxay ka kala socdaan qaybahan sidaas ayayna iskugu kala wareejiyaan ereyada. Haddaba, goormaa la laba jibaaraa ereyga? Goorta ereyga lagu dejinayo dabagalayaasha waxaa laba jibaaro keliya. Haddii dabagalaha lagu dejinayo xarafka ugu horeeya uu yahay shaqal ama le, waa halka mar oo erey shibane u horeeya laba jibaaro. Waxaa loo laba jibaaraa si shaqal gaabka loo ilaaliyo. Maxaa laga faa'iidayaa? Bal aan isla eegno. Tusaale. Erayadan cut iyo cute waxay kala yihiin shaqal gaab iyo shaqal dheer. Markii dabagalayaasha mid ka mid ah lagu darayo haddaan la laba jibaarin maxaa dhacayo? Ma aragtaa inay isku ekaadeen labada erey? Shaqal gaabkii wuu dhumay. Qaybtan waa meesha shaqada kaaga baahan. Waxaa isla eegaynaa goorta la laba jibaaro ereyga.